berbera ayaa la filaya inay noqoto saldhigga ugu muhiimsan ee goobta uu maraykanku ku samaynayo dhoolatuskan balse waxaa sababay in maraykanku uuu guuro dhankaas iyo wadanka kenya sabab la xidhiirta dagaalada ka socda duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sor maraykanka ayaa qoraal ka soo baxay safaaraddiisa soomaaliya waxaa lagu sheegay in marnabah aysan diyaar u ahayn in dhiigga ku daadanaya duleedka magaalada laascanood ay dhowlatus ku dul sameeyaan xildhibaano laga soo doorto gobollada s s c oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa booqday isla markaana tegay dhankaas iyo safaaraddah maraykanka iyagoo safiirka maraykanka si toosa oola hadlay xaaladda ka taagan magaalada laascanood iyo guud ahaanba gobolka sool xildhibaanadu waxay si cad ugu sheegeen maraykanka inaysan raalli ka ahayn dhiigga ku daadanaya dureedka magaalada laascanood waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay bannaanka keeneen in ay la wadaageen maraykanka in ciidamada dadka deegaanku ay wadaan wax iska caabin ay ku doonayaan in calanka buluga uu ka taagnaado magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxay si toosa xildhibaanadan ugu sheegeen safaaradda maraykanka ee magaalada muqdisho in tilaabo walba oo dowladda maraykanku qaado islamarkaana ay ku garab istaagto dhankaas iyo dowladda maamulka somalilan ee muuse biixi oo ay noqon doonto mid lagu dhibaateeyo shacabka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool tallabada maraykanku uu qaaday ayaana ah tii ugu dambeysay ee u quusgoynaysay dhankaas iyo maamulka somalilan ee uu hoggaamiye muuse biixi cabdi tani waxay ka dhigan tahay guul weyn oo ay gaaheen dadka deegaanka maamulka somalilan ayaana hadda waxauu ka quustay in si walbaba oo ay noqoto uu saameyn ku yeesho xaalada ka taagan gobolka sool taasoo muujinaysa in culaysyadan ayunay unug, u muuqdaan inay yihiin kuwa wax weyn ka tari kara xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale dadka gobollada s a c arinta ugu macquulsan ee hadda hortaalla deegaanadaasi ayaa waxay tahay in waxqabad iyo sidoo kale ciidamadoo laga saaro la ysugu daro somalilan in maraykanku ka bedelay in berbera ay noqoto halka dhoola tuska lagu samaynayo waxa ay keentay in si toosa caalamko dhan u arko in dhibaata ay ka taagan tahay gudaha deegaanada somalilan isla markaana muhiim ay tahay dunidu inay ka jawaabto dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanadaas ka taagan sidoo kalena ay si toosa culays u saarto maamulka muuse biixi si gaara saddexnin oo loo arko xaaladda ka taagan magaalada laascaanood in saameyn weyn ay ku leeyihiin waana ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi oo hogaamiye somalilan isla markaana ah sargaal weyn oo ka tirsanaa kooxdii s nm ee dhibaatada weyn geysatay waxaa sidoo kale ka mid ah maxamed kaahino uo ah wasiirkiisa arrimaha gudaha waxa uu ka mid ahaa isla kooxdii s nm waxauna ka qeyb qaatay dhibaatooyin kala duwan oo gudaha dalka ka dhacay waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha sida tooska ah saameynta ugule dagaalkan taliyaha ciidanka militariga somalilan ninka lagu magacaabo nuux taane nuuxtaani ayaana ah nin si weyn isha loogu hayo xaaladah uu ka hayo magaalada laascaanood laba ka mid a ilaaladiisa ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaal toos ah oo ka dhacay duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool in laba ka mida ciidamada ilaaladiisa ah ay geeriyoodaan ayaana waxay ka dhignayd farriin ah in dagaalada ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka iyo sidoo kale dagaalka ka socda dhankaas iyo gobollada s sc ay noqdaan dagaallo culayskooda le culayska ugu weyn ayaa waxa u haystaa dhinacyo si weyn isugu haya xaaladda guud ee deegaankaasi maraykanka abadan u qaaday waa mid si weyn isha loogu hayo islamarkaana waxay walaac ku abuurtay maamulka muuse biixi maamulka muuse biixi ilaa iyo hadda ma garanayo wax uu kaga jawaabo xaalada magaalada laascaanood waxaa sidoo kale tani ay soo dadejinaysaa in si toosa maxkamad loo soo taago muuse biixi maxamed kaahin iyo nuux taani saddexdan nin ayaa ah kuwa uu maraykanku ku eedeynayo inay ka dambeeyaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gobollada s sc si gaara magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool arinta walaaca ku abuurtay dhinacyadan isla markaana sida weyn saameynta ugu yeelanaysa noloshooda ayaa waxay tahay in marnaba aysan isku diyaarin maraykanku inuu qaadan karo go-aan noocaan oo kale ah xaaladduna ay sidaan isku beddeli karto in maraykanku uu qaato go-aankan waxay ka dhigan tahay inay daba socdaan go-aanno kale oo ad adag oo looga jawaabi doono xaalada guud ee magaalada laascaanood dagaalku ilaa iyo hadda waxaa la soo werinayaa in la maqlayo rasaas goosgoos ah mase jiro dagaal xoog leh wixii ka dambeeyey barqarnimadii hore ee saaka xalay iyo aroornimadii hore ee saaka ayaa dagaalku uu aad u cuslaa madaafiic ayaa mararka qaar ku soo dhacaysa magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waana midda keentay in si weyn isha loogu haya xaaladda guud ee ka taagan gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool arrinta kale ee hadda sida tooskaa isha loogu hayo islamarkaana la diiwaan geliyey waxay tahay in dhinacyo kala duwan oo ka mid ah dadka deegaanku ay hadda bilaabeen iska caabinta inay sii xoojiyaan mid ka mid ah garaadada kala duwan ee ku shiraya magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaysan diyaaru ahayn wax xabad joojin ah oo ooolagula soo hadlo wuxuu sidoo kale sheegay in safaarada reer galbeedka ay inta badan kala hadlayaan xabad joojin laga sameeyo laascanood balse waxa uu sheegay somalilan inay sheegtay inay la dagaalamayaan wax ay ugu yeereen argagixiso iyo maamulka puntland oo qeybka ciidamadii eritariya lagu soo tobabaray iyo dowladda federaalke soomaaliya garaadka ayaana sheegay intaas midna inaysan ka dagaalamayn magaalada laascaanood ciddii diyaar u ah xabad joojin rasmiya in la sameeyo oo somalilan iyo iyaga la dhex dhiganaa ay meeshi ay jiraan ugu hagaagto al-shabaab ciidanka eritariya puntland iyo dowladda federaalke soomaaliya balse iyagu intaasba aysan ahayn oo aysan wax xabad joojin magacaas ku geli karin ciidamada somalilan ayaa waxay ku sugan yihiin buuro ku yaalla duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool shalay qaybo ayaa isa soo dhiibay waxaana lagu wareejiyey odayaashooda dhaqanka garadada ayaa ugu baaqay kuwa kale ee weli ku goodoonsan buurahaas in ay isa soo dhiibaan waxaa sidoo kale somalilan ah isku khilaaftay xaaladda magaalada laascaanood xubno kusugan jiidaha hore ee dagaalku waxay sheegeen in dagaalka ay horumar ka sameeyeen qaybo ka tirsan magaaladana ay si toosa ciidammada somalilan u galeen oo gacanta ay ku hayaan balse afhayeen u hadlay ciidamada militariga somalilan oo magaalada hargeyse warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in ilaaya hadda ciidamada somalilan aysan dhaafin goobihii fariisimaha u ahaa iyo sidoo kale talisyadoodii kudhex yaalay buuraha waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in aysan bixin wax jawaaba iyadoo afhayeenka ciidanka militariga somalilan uu sheegay in wili uusan soo bixin

ay mu somalilan mar walba ugu baaqdo in xabad toojin la sameeyo haddiiba ciidamada somalilan aysan dagaalameen waxayna tani muujinaysaa sida isku dhexyaa cabaasan uuga jiro gudaha somalilan arinta ugu culus ee maanta haysata muuse bixina la sheegay in walwalka iyo welbahaarka ay ku abuurtay waa in dowladda maraykanku ay si toosa u go'aansatay in saldhigyadeeda kala duwan ee ay ka taageeri lahayd somalilan iyo sidoo kale goobihii kala duwana ee somalilan ay sida tooskaa uga biritaari lahayd ay meesha ka saartay keniya ayaa faa-iido weyn ka samaysay arinta hortaalla dhankaas iyo maraykanka waxayna doonayaan waxayna doonaysaa dowladda kenya in gudaha waddankeeda laga sameeyo swaah dhoolatuska maraykanka ayaana sheegay dhiigga ku daadanaya lascanaad awgeed inuusan wax dhoolatuska ku samayn doonin somalilan dowladda jabuutininka hogaamiya ismaaciil cumar gelle ayaa la sheegay si weyn inuu uga macaashay go'aankan isla markaana isaguu qeyb ka ahaa dhibaatada ka socota magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool isagoo ku taageeray hub iyo dhaqaalaba somalilan arrinta ugu weyn uu ka faa'idaystayna waxay tahay in berbere oo bulshada caalamku kusoo jaesan lahayd kadib dhoolatuska maraykanka uu ka beddelo maadaama uu kula jiro loolan dhanka wax soo dejinta iyo dekadaha ah